banaan baxna ayaa ka dhashay markii xalay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre uu ku dhawaaqay in imtixaanka dowladda la baajiyay dibna loo galiyo 27-ka bishan. Kadib hadalka wasiirka, waxaa xigay in saaka magaalada Muqdisho qabsaday banaan bax ay dhigayeen ardayda galaysa imtixaanka dugsiyada sare ee dalka, iyaga oo ka soo horjeeda hadalka wasiirka oo ah in la baajiyay imtixaanka ay 6 ka mid ah maadooyinkiisa galeen. Ciidamada dowladda ee jooga jagboontiyada wadooyinka Muqdisho ayaa la arkayay iyaga oo rasaas ku kal ceerinaya ardayda dhigaysa banaanbaxa. Qaarkood ayaa jirdil loo geystay sida ay inoo sheegeen. Waa kuwan qaar ka tirsan ardayda banaanbaxa dhigaysay oo nala hadlay: maxaa galabsan anaka, maxaa sameynay, arday aan nahay, waxa u dadaalayn waa ubixi dalkaana, balki dhikaarkayga fiiri, saa u jara inay fiiri, ciilaa loo inaya maanta aniga, wax kale taaloo inay malaan, ani wax kale taaloo inay malaan. aniga arday ahaan waxaan ka diganahay kaaraan meesha imtixaanku lahayn waa lambar 4 habartay meeka lacagta wadi yahay 8 doolar saan ayaa bixisay 8 doolar saan ayaa bixisay 3 maalin 6 xaga baxday 3-4 doolar keebikaarka lagu daro dowladda waxaa ku xusaynaa saan xaq maahan haddii kale dhalinyarada na ka xusaynaa anagana doon mudaaraadka dowladda soomaaliyeed xasta cali qeyre iyo farmaajo waxaa ku codsanaynaa ardayaan inay dalka xuquuq ma ku lihino gooda waxbar ma anagana saaro dalka xuquuq baan ku leenahay fiirsa dowladda soomaaliyeed hal erbisaa weydiinayaa dalka maatala gadhisinaayeen hadday isu qabtaan hadda waa arkaysaa waa la hadlay waa la dilay waa la furtuuray qeyre ma kulisii iskaa raaxaysaa inay waxbadan ugu waa malihin waana la filitooray mid lala naxariista malahan waxaan nahay arday waa ka aydi kaarkayga waxaan ka socdaa hay-adda SEF waxaana dhigtaa iskuul galabal waxaana ka socdaa degmada kaaraan waxaan goolayay imtixaan simad gaheer inta naga baxday waxaa ka daran waddanka amni ma ahan waddan amnigiisa la sugu waayay in imtixaankiisa la sugu taasaa ka fikirin horaa hoo sheega lahay wasiirka waxbarashada ayaa sheegay in imtixaanka ay bixiyeen qaar ka mid ah wakiiladii imtixaanka ee wasaaradda waxa uuna sheegay in hay-adaha amnigu ay soo qabteen qaar ka mid ah dadkii bixiyay imtixaanka inkastoo uusan sheegin tirada dadka ay soo qabteen nasiib darro hal goob oo 100-kaas goob ka mida dadkii imtixaanka lagu aaminay waxay go-aan gaareen inay imtixaankii bannaanka dhigaan dadkaas hay-adaha amniga ayaa qaarkoodna gacanta ku haya qaarkoodna ku daba taaga hay-adaha amniga waxay dhex galeen whatsappyada waxa lagu qaybinaayo ayay qayb ka noqdeen waxayna soo ogaadeen meelaha laga qaybiyo dadkii qaybinaayana qaarkood waa lahaayaa qaarkoodna waa lagu daba taagan yahay laakiin marnaba wasaaraddu kama jiifan in shaqo wacan oo hufan ummadda Soomaaliyeed loo qabto maxamed qadir jiro sharmaake KNN muqdisho